xafiisay jaaliyad dowladoobi ah ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa ayaa toddobaadkan laba maalmood oo ka mid ah shaqadii loo joojiyey arrin yaab iyo cabsi gelisay oo maalinnimadii sabtidii ay la kulmeen. Haddana shaqaalaha iyo dad kale oo aanu hore goobta u yimaan jirinba way buuxeen oo labadaasi maalmoodba xafiiska way joogeen. Qaarna caruurtoodii ayaabay soo kaxeeyeen si ay u daawadsiiyaan waraabe ama dhurwaa laba habeen iyo laba maalmood gudaha ugu jiray xafiiska qol ka mid a. Habeennimadii laga saaray subaxnimadeedii ayaa xafiiska aan tegay goor la mayrayo qololka daaradaha, gaar ahaan qolkii waraabuhu ku jiray. Waxaa markii barandaha guriga ama daaradda aan gaadhayba aan dareemay ur aad u qarmuun. Sababtuna waxay ahayd kaadida iyo saxarada waraabaha iyo weliba hilib meeshaasi lagu siinayay laba maalmood oo isbiirsaday. cidiintii hore uma dhowaanin umana gelin sida ayay sheegeen. Waxaase markii dambe u yimi nin xafiiska la derisa oo labadaasi maalmoodba isagu quudinayay oo gudaha u galay. Dadkuna markii dambe ay eegteen oo ay u gelayeen isaguna oo maxamuud baa isagana jaar boona isagu intuu noo yimid waa suufisifa, laakiin waa nin dhallinyara runtii diinta aad u bartay, isaga nagu dhiirigalay inaan u galno. isagu wali Mansuur buu ugu yeedhi. marka usoo galo Mansuur buu ugu yeedhi, waa nin kale, inan kale saaxiib nahay. wuu soo galay, waa ninka hilibka iyo waxaa u keenay. markaan biyahan siinan hilib u doona, isaga naga soo horay hilibkii u keenay, isaguna wuu la hadlayay. inta iyadan halka ku jirta shalay xitaa caruurtaydan iskuulka ka keenan keenay, walow xalay ay seexan waayay sas maydan galay, iyakaa nagu khasbay iyo macalimadeedii. weligeen maana arag waraab waa laba nooc, kani waa sported hyena ka leedaa ee hadda jeer gaalada waxay idhahdaan laughing hyena, hadaad haw meel u baxdana waa ku hadda jeer qosol ka badan oo dhibaadhiba harag qurux badan buu leeyahay oo shabeel oo kale. Waraabahan waxa uu xafiiska ku soo galay baxsad iyada oo dhallinyaro badani ay yaryanayso. gelista uu soo galay xafiiskani waxay noqotay midda noloshiisa badbaadisay, walow ay dhaawacyo ay soo gaareen, sida uu noo sheegay Maxamed Maxamed Xuseen oo jaaliyaddan ka mid a kana shaqeeya xafiiska. waxaa noo soo galay ciyaa dhurwaa ciyaal eryanayaan oo laga soo eriyey xero awr iyo inta ka sarreysa. dhurwaagii sidii uu anagu aanu u fadhinay ayaa xafiiska aimika iga soo horjeeda, xafiiskayga ku xida yaa waxa soo suu soo ordayo dhurwaagii soo galay. kolkii hore wuu taagnaa, markii aanu u galay meeshii dhurwaagii uu istuuray wuu seexday. seexashadii deedna dadkii waxaanu samaynay maadaama uu xafiiska soo galay, ciyaal badan oo magaaladii dee ka koobanay ay eryanayaan, waxaanu samaynay inaanu ciyaalkii nidhaa baalkii dayrku ka dhacay, xafiisyada kuma jiro, guriga uu ka baxay, dayrkaasu ka booday, xooluhu cunaa, kolku xoolaha cuniba waa ka muska ka booda. ciyaalkii waxaan ku qancinay in baalkii uu annagana dhaafay oo dayrka ka baxo. Amaal Farax waa gabar da'yar oo ah xoghaynta maamulka xafiiska jaaliyaddan, weligeed waraabe kan ka horreeyey may arag. iyadu waxa uu xafiiskeedu ku yaalaa dhinaca albaabka u xiga oo xafiis ka koonay ama jiro. albaabkaasi ayaan waraabuhu ka soo galay, waxaanay ahayd Amaal qofkii ugu horreeyey ee arkay markii uu gudaha waraabuhu soo galay. xafiiska halkan aan fadhiyey, kadib
وان وحنا كم شقوق سنة ما قبل كي يقول ما تشيدين كتبوا يدافعين أنتي سهرة وحنا لكم قاد كيس الدم به كتبوا أي بنو قاتي مسمى أي دمانت محمش كسرتون تبغى شو ما كبيون لكن بانسلها كتب بوق با صباح بان مقلي وانس كسي فدي وحنا قام بكو صباح كسي بحط بطن دبده أو بحاي كتبوا حنا ركي ضبط دون دبده شو قام ويدي محد عي يمسي يقول هذا مرابع صو قلي waxay ku soo dhacay sawirkii halkan hor maray ha ay gumooday maxsin kaas laga shaqeynayo waraabuhu gali doono kadib inankii ka shaqeynay halka taagnaa baan ku wulu waraabuhu maxsin kaas ka shaqeynay suu ku jiraa wana way maxsin kaas kala tabka furna wana cid ku jirin waxa ka soo dhaafay maxsin kaas gara soo galay hoosta ka xidhay halka kursi baan ku tiiriyay kana fadhiistay kadib waxa taas uu iska galay waxa la igu wulkaalay daawo waraabiya kana dirtay halkaas uu seexdayba kadib waa soo eegay adoo daacnaa wan maray uu iska jiifay laakiin waxba daqdaqaaq ma sameeyeen waan yaray eegay wan ka baxay markaa meesha mar horadu ruuxdi ma tahay ha horadu ruuxdi samayn cabsani waraabo horumado wadi isagoo hortaagan ma aragay waxan ku arkay laba maalmood oo uu xafiiska shaqo la'aan uu noqday waxa markii dambe loogu yeeray nin oromo ah oo la ii sheegay inuu waraabaha afiqaano waxana wada hadalka wadaadkaasi oromka ah iyo waraabuhu uu keenay inuu waraabahiisi nabadgelyaha xafiiskii uu uga baxo abaare sagaalkii habeenimo badhkii halkay ahayd saacadda habeenimo ayaa ninkii iyo dhurwaag baa wada hadlay waa nin oroma ah waa nin yaqaan afkiisa way wada hadleen wuxuu dhurwaagii anigu waxaan ka koo wax horta ciyaal baa la iga laayay meeshan magan baan magaaladan soo galay magaalada markaan soo galayna ciyaal badan baa iriyeenayay dhaawac ayaa la gaarsiiyay dhaawac iyo la iriyeenayay idinka idin soo galay halkana magan baan ku soo galay waa joogaa buu ku yiri ninkii oromo waxaan ku nidaa ma ishaarad adigu ku karanaysa ma afkiisa taqaana maxaad hadda dhegtaad soo qabato waa lagu arkaa sheekadii waxay dhahaan halkan wax dhibaataad xafiiskan iyo gurigan aadamkaad ku jirto aad kala kulantay may qoladin way soo dhaweysay wax badanna waa la qabtay wax hawl oo hadda oo dhibaato oo gurigan ka tirsanaya ma jiru laakiin annagu haddaba waan ku magan gelinay inaad naga baxdo ayaanu doonaynaa buu ku yiri ninka waraabahaaga waaye idinka waan idinka baxayaayo isagii waraabahadalkii banaanka iskula soo baxeen ayar iyagoo sheekaysa iska rab socdon baa lanaga baxay ninkiina uu ka soo haray oromada ahaa ee sheekha ahaa ee waraabahaaradalka yaqaanay waraabihiina ayar muwadadiisi iska cabay wuxuu nagu yii gantaalaha meelahan gantaalaha agagaarkeeda ee baadiyaha ee magaaladu ayna gaarin yaa dhalinyar yar uu lahaa baa lagaga laayay buu nagu yii marka isagoo arsi buu u socday arsigii waxaanu kolkii la wareystay waraabahadalkii la hadlay wuxuu yidhi anuu dhashaydii waa la laayay laakiin waan aarsan doonaabaa dardaarankii ugu dambeeyey ayuu magaalada kaga baxay marka isagoon waxba na yeelin shacabkiina waxba yeelin caasimadiina aan waxba yeelin oo caruur iyo dhibaato aan geyn ayuu ilaahay naga nabad saaray soomaali ahaan dee waxaan leenahay ninkaasi cidu ku soo maqan yahayba waan aarsanayaaba ninkii sheekha ka soo sheegay